مناسبةً وها الكل هالكل جيدو ها مذا شقرن إيران يرد يدور شو يمكن كان مقرديين تيسلام أركان أيك سوق <applause> رئيس الوزراء كحجين كذلك وزير كسعود حكومة دا حلي بعنا كتر سن برلمان كسوماليا مسؤولين كسعودي دولة السوماليا مذا حدا حيادها كل دوين إقرمد مدوبي وكل هذا حالم عالم كقاركود يقي بها كل دوين بلش كأي من تلو قبتي مقال مقدشو مذا شنو يسوي دجرا أسوق بنقابين وزارة دا لن يعيارها حكومة هي أدى صندوق الددوينة <سؤال> هي قرمة دي ميدو بي ألو يقان يو ان اف بي اي يا اف بي اي ويو دولة دي سن أريمها نبدا أمني جي هور مركا أي أد لوغا هاللي مهمة دا أي لاذا هي إن دالي يردو أي قيب كان نقدان سياسة دا يا هنان كديمقراطية دا إسوغو كهل دا يا مدى شقرا أي وزير كتلان يردو أي عيارة حكومة دا فدرالة كصوماليا مدن محمد عبد بر وحا أوت المامي إن شركان أو جبجبو يا هي شرر هوريوغا صودا أي قار كم إذا مامول kaasi uu ahaa ujeedkiisu sidii dhalinyarada soomaaliyeed ay kaalin weyn uga qaadan lahaayeen dimuqhraadiyainta iyo doorashooyinka dalka runtii waxaan aada u bogaadinaa marka hore hay-adihii institusianadii fadhigan quruxda badan iyo madashan foorumkan soo aabulay juhdigai waqtigay geliyeen iyo wasaaradaha dhalinyarada osportska heer federaal iyo heer dowlad goboleed sidoo kale contributionka kaaliga ahaa dhalinyarda soomaaliyeed ee heer dwlagboleed iyogobka baadirmadaxa hay-adda unfb a ee soomaalia niocolabe oo isna ka hadlay munaasabada ayaa sheegay in hay-adiisu ay ka go-an tahay taageeridda dhallinyarada soomaaliyeed isagoona intaasi ku daray inay sameeyeen xarumo kala duwan oo dhallinyarada lagu baro xirfadaha kala duwan si ay mustaqbalkooda u dhistaan kulankii maanta waxa uu ahaa mid gaar ah sababtoo ah waxaan isku keennay dhallinyarada si ay ugu wada hadasho ama ay u soo bandhigaan aragtidooda taasi oo ku qatunto dimuqraadiyaddu waxa ay tahaykulanka maanta ma ahan mid lama filaan ku dhacay waxaa ka horeeyay kulamo kale oo lagu soo qabtay maamul goboleedda dalka ka jira taasi oy dhallinyarada u ogolaanaysa inay ka hadlaan dimuqraadiyaddu waxa ay tahay iyo doorashooyinka Everybody coming together for us to have an overview of what did the young people say across the country. That's representation concerning concerning the issues of election participation, uh, both as um, as electors and also as those that can be candidates and all of that. And the and the crescendo is um, the presentation that we have just had, and I think it's good for the uh, democratic process because young people. Uh, essentially, the demographic that is um, that has the biggest numbers across the country. So, involvement of young people in the, in, in, the in the electoral process and making sure that they they, they, they participate in it is um, is an objective that has been achieved today. And um, and um, we didn't just do this also in the limbo. Where well, UNFPA, along with the support of FBA, and also in conjunction with the federal government and every, every federal member state the, or the authorities at the, at the federal member states level. And then we have a lot of NGOs, um, network organ, youth network organizations that has come together to make this um, event a reality. And uh, we are really, really very proud of um, what we have achieved in bringing young people together to talk about their future and talk about their participation and presence in the government of Somalia. And a Somali cable moved the show, bangiga salaam soomaali bank wuxuu adeegga mushaarbixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo onlaine ah e beyrol wuxuu kuu fududaynayaa inaad si onlainea ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oad adduunka ka joogto salaam somaali bank waxaa ka go'aan inuu kaa caawiyo weeragnimada wa ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeegga eberol uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinaayo